waxaan u yeerayaa sheekh cabdillaahi sheekh cali jowhar suu kelmadiisa u yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan marka hore ilaah baa mahad leh, waxaan salaamayaa madaxweynaha jumhuuriyadda Soomaalilan, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, madaxda ciidamada, culimmada aan magacooda aniguna ka midka ah ee aan ku socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciddii aan dhaafay magacooda dhaafay ma aan shaarine, way iska sheegan yihiin oo intaabay ka mid yihiin. Waxaan ka mahad celinaynaa kulankan madaxweynuhu sanawiga ah ee u qabto culamaauddiinka u qabto, aan ka mahad celinaynaa maadaam xafligu caam yahay oo uu ballaaran yahay. Wixii culimmadu madaxweynaha gaar ahaan ay u odhan lahaayeen waa gaar iyo ku habboon tahay, kolley waa waano guud uun waxaa halka aan ka soo jeedinayna. Waxaan ka hadlayaa mawduucyo ay ka mid yihiin oo ugu horreeyo aafadii dhowaan inagu dhacday ee suuqii waaheen ee geeska Afrika kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa ee dhacday. Baan yarka odhanayaa waxa weeye musiibo Ilaahay keenay weeye subxaanahu watacaala. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waathamaraati wabashiri saabiriin aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taas oo kelin baa inala gudboon inaan ilaahay u tiirin xaggiisa, maxaa yeele qadarka ilaahay hadaad ku sabri weydana waa kugu fulayaa, kolleyba waa kii kugu fula. Marka mar hadduu kugu fulaayo sabir waxaan ahayn ma jirto. Dadka waxaan leenahay sabiryaasha ilaahay cibad khayr qaba ayuu idinsiin doonaa, dad iyo dowladna waa laydin maqan yahay. Waxaan idinku dardaarayaa sidii islaamka caadadiisu ay ahayd in dadkiina wax u hadheen ee wax weyna u hadhay aad farta ku fiiqdaan ka idinka sii baahan nin walba ninka kale oo ku fiiqa. Sidii saxaabada lagu ogaa madaxba hadiyad reer loogu diray, reerkii reehbal baa inaga daran buu yidhi, kii kalena qoyskaas ay inaga daran buu yidhi, kii kalena qoyskaas ay inaga daran. Lix kolkuu madaxii soo wareegay ayuu qoyskii hore ku soo wareegay. Marka inaad idinka naftiinu dadka dhibaatadu ay gaadhayo inaad is eegtaan oo kiinii wax u hadhay ilaahay inta u hadhay buu u barakaynaya, kaka jilicdasan farta ha ku fiiqo oo u garanayo. Dowladduna dee kulley waa dadaalaysaa, allaamaheeda hadday tahay mayr caasimadda, hawlaha guud hadday tahay wasaaraha arrimaha gudaha, gacantaa lagu hayaa sidii waxna laydiin tari lahaa, waxna laydinku qaban lahaa. Taa intaas aan ka odhan. Waxaa ii raaca abaarta. Waad ogtihiin maanta waddankeenna abaar weyn baa ka taagnayd oo aad iyo aad bariga ha u badnaato iyo xeebaha ha u badnaadaane abaar ballaadhan. Abaartaasi weyn ee dhacday wax Ilaahay horta uu keenay weeye. Haddana ha aatee abaartu dalkeennu waa abaar joogto iska ah. Sababtay joogto ku noqotayna waa maxay? Ilaahay raxmada uu soo shubaa wa fi samaa'i rizquukum wamaa tuucaduun. Samadaasay ku jirtaa, arsaaqdiinnu ay ku jirtaa. Hadday tahay quudka aad cunaysaan oo jirkiinnu ku nool yahay, haddii ay tahay ruuxdiinnu waxay ku noolaynaysaa waxyiga sharaaicda ah, intuba samadii ka yimaadaan. Laakiin waxaynu nahay waynu is ognahay ummadda kaliyahee adduunyada korkeeda ku abuuran een dhulkeedana beeran waxa ay beertaanna afka aan saarinayn aan cunin baynu nahay. Waxaan ahayn jaad, waxaan jaad ahayn. Haruurka baa inoo baxaya oo galleydii baa baxay iyo dalkeenu bixinaya oo wuxuu bixinayaa wax kasta wuu bixinayaa, dhowr iyo toban shay baa dalkeena iyo dalkeenu bixiyaa. Waxba ma beeranayno, waxba ma tabcanayno. Marin ka hadlayaba aad uga hadlaya oon ka murugoonaya baan carabi ahaan lahaa. تداول الليل بالهموم الطوارق ها تداول الليل بالهموم الطوارق وأرقني في ذا بلاد مضيع بلاد به الولدان تجري سيولها تصب بماء البحر لا شيء يزرع وما ذاك إلا من غباوة أهله يروحون كالأنعام تسعى وترتع غذاؤهم روز وباستا وبسكوت وألبان من أرض الهولنديسي تصنع سلام ونولان كرنا ومدن أوتيري dalkeenna beeran mayno. Haddii wax la beerana waxba taa waxaan filayaa baan u maleynaya inuu madaxweynuhu aada u dareemayo kolka in ballayada u dhiiri gelinayo inaan dhulkeenna ballayada xidhanno, inaan ku biyaha lasoo saaro, in zaraacadda lagu dadaalo. Sanadkaa maantana dee dhibaatooyinka taagan waad ogtihiin. Wax qasiidada idaa ku jirtay muddo afar sano ka hor baan tiriyey waxa ka mid ahaa idaa waqacat xarbu lbixaari wa uqliqat mawaaniuna faljuucu laa shaka muuqacu. Haddii xarbi caalamiga dhaco oo dekaduhu xidhmaan, gaajaynu dhammaantiin ba wada daadoomaynaa. Kama inaan yarayn ummadaha, kama inaan yarayn. Waxay inaga yareen waxay abaaro caynkaasi kolkay dhacaan ee timirta iyo bariiska inoo iman waayaan ee gacayrtii iyo wixii la cunayo baadiyaha lagu noolaanayan oo engego
والكل يعينون إلى هالكار رواند بروندي جانا نك يلا نقص يقولون سيرن كوزر نمد إلى ذين ضد سوماليا ضر رعتكو يمد با مد نور بقولوا سنة ضد أصبح بقولوا سنة ضد ودك يجا إهل دجن ودك تين الخيار ولا بس ضوق حي ودك تين مركات تاوين آد تولد يضلبة وين أوك عنو دلك ينصدام أو بيرن لبضع موضوع حدا كبحه كل كروي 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 يروه عنده أقسمي جودة مدير العام شو أوقفنا حكوا جثير توه حن وزير هذا أبغى ما هذا علم يا سجارة وزير كذا جدي كيف راح ضو هاش خليل يا عبد الرزاق خدوه يا هيبة سجارة نحس يا أيق وواي وحي أدي ما حد يدي إن وي وح محي هاي ذي إن جرتاء وأنا جاي لي محي هاي حكوا جري وحي علم الله رأي جودة أنا ودي بيعمولي مارك أنا جو حيا وها يوم مغضى وحكم يلا هاي أدا إن شرع الدجنتها وقولها وكيل الله وقدوميه هذه يا مشي قدوم كذا عبد الرزاق وجو عبد الرزاق إنه هرين ما نعرف كم هين وابل يوديه وحن إلنا خامع قانو ولي ما أرقبان لكن قيمة الله يقولش يعني لكن المكان وقاعدين ونقيم عليها إنت عير المدة وهي أم غضا نقيم عليه ومسؤولية تاير تكو ولي بقى قاذكر هذا علوم هذا نهاي سجارة قالها شرع الدجنتو ووضع شقين بانو لينه وحن وضع شقين لينه هاي وحكود سيني هاي الدستور كله حكود سيني هاي شرع عدا إسلام وحقد وضعه كم يلا مصدر الشريعة هذا واحد لقى قاضنيا يا قوانين الشريعة هذا إسلام كله لقى قاضنيا وحي كهر إيمانا يا الشريعة هذا إسلام كهر منا يا واحد كم جيران ويكوت الله قال يا سال الصوت درسي دليل سال الصوت درسي دليل مايو لكن كل ثقافة إسلامية ضد له أو دكاتري وكويليين وحي بدينهين باتاجا إيو أي بي سي بدين ألف حمرة وكويلي هذانا كل يدوا ضد إسلام كل حد شيء فطرة إسلام كأي كأبورن تايو waxaan ku tirinayaa diinta islaamka oo hoggaansan si hadaba arrinkaasi uu noogu hagaago anaguna hadaan culimadeena goor walba waan u dareenaa oo kala qawaaniin la soo saaraayo la soo hordhigo hortaba waxaan leenahay warshaygaasi shariicada muwaafaqsan yahay shaygaasi shariicada sidoo ku yahay hadii shariicada uu khilaafsan yahay kulkaaba culimadu way qeyliyaan marka hadaba si qeyladu ayna noogu badanin kulliiba waxa jirta oo dibaar baarlamaanada idin ku horeeyay waxa jiraysa in kul South Africa loo kacay la yiraahdo Namibia la tagay la yiraah Kenya la tagay la yiraah oo bul shuruucooda aan wax ka dheegan la yiraah qolyahaasi qolyo gaala shuruucoodii soo dheegtay iyagu ahaayeen oo kaaxiga galbeedka caalamku horta kullay isku wada dhawdhow yahay shuruucdiisu islaamka iyo cid doonta baa haade waa la isku wada dhawdhow meel meel yar baa lagu kala duwan yahay marka kuwaaba waa ka inta badan similaarada loo tagay oo wax ay noqotay kulka kuwa geela la kuwa dabayaal yaanu daba naalti loo oran jiray qolada ayay inaan kulleey hadii cid aan wax weydiinayno oo ka kororsanayno in shariicada culimada islaamka way buuxaan maanta odayadeen iska dhaaf dakaatiiradii baa buuxa gobol walba rag dakaatiir oo qiimo leh oo shariicada islaamka ku takhasusay ayaa ka buuxa in golaha wakiilada wixii arrimay hor yimaada ay la tashadaan intaan golaha la gudbinin ay lahadaan arrinkaasi shariicada islaamku maxay ka qabtaa oo shariicada loo soo bandhigo waxaan si gaar ah ugu soo jeedin lahaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo maxay hayday wasiirka awqaafta iyo diinta inay iska kaashadaan oo culimada dakaatiirada ah waxooga seminar aanu oran maayo badan oran maaye laakiin tusaale yado 7 ama 10 cisha inay ka siiyaan maqasidu shariicada islaamiga iyo ahkaamaha waa wax yar oo kooban way imka safiin tusaalad iyo muqtasar yar idin bilaabi maayo laakiin culimadu inay idin ka siiyaan maqasidu shariicada islaamiga iyo ahkaamaha shariicada islaamku ujeedadeedu maxay tahay ahkaamteedu oo kooban ila idinka siiyaan taa hadaan baarlamaanka inta kaga baxo ana ku rajay weyna cusigeegaasi in aqbalayaan de kulli waayaradu meesha soo joogsado waxba wiilaaya waxa kaloon tala iyo tusaale soo jeedinaya anigoo dhex galeynin arrimaha ahzaabta dhex galin maayo waxa yeelay dawga qodxiyaha leh kolkaad maraysa waa la is dhowraa waa la is ilaaliyaa baa leeyahay marka kolka halaga waran leeyda ahzaabta waa dawga qodxiyaha in maraya laakiin waana guud un baan bixinaya waana guud aan bixinaya waa maxay kala waxa in dadku wax isla ogolaado islaamku aad iyo aad u soo dhaweeyaa sidee wax ku hagaagi lahaayeen waxaan maleeynaa xisbiga xukuumadda xisbiga kulmiye ee xukuumadda hoggaaminayo mid baan laga helaynin hadii laga helayso way fiicnaan lahayd ahzaabta mucaaradkana mid baan laga helayn hadii laga helayo way fiicnaan lahayd xisbiga hoggaaminaya maanta madaxweynuhu Muuse Biix madaxweynaha Ilaahay yaa umrigiisa hadda caafimaadna hoos ziyadiyo mid baan laga helin iyaga inay ilaahadaan u nimanka walaalaha iyo warni oo 5 sanadood baan soo joognay dhariyashay limaad inuu nina galu doonaa nina inuu ka baxu doonaaye
warmaanta idinka aanu idin libnay kaalay idinka ku kala baxa inay ilaahadaan xisbiga dawladda laga heli maayo ee qawaaniintan dhiganay baan ogolaanaynin ahsaabta mucaaradka lamid baan laga helaynin war ninkii madaxweynihii war dalkii meel fiican buu maanta marinaya war adduunyadii way inoo soo jeedaa waa laynu ogaaday waxaynu haynu ogaaday cimrigii wuxuuna yacni adduunyada waa ayaam oo maalmo yar weeye warbal meel weyn baynu maanta soconaa ninkii dalkii gaadhsiiyey warbal shantana aan isaga dayno tadama aan ku talinay tan aan isaga dayno dee iyagana laga heli maayo intaan laga heli maayo marka kordaan taasi la helaynin midna laga helayn oo qawaaniintan dhiganay baaba dee yaa diidaysa waxaan leenahay tartama kuwii jooga hadday tahay kuwo kale hadday tahay ha la tartamo laakiin maxaa lagu tartamayaa axsaabtu dagaalkoodu waa dagaal qabow weeyaan qalin iyo ha noqdo oo qowl laakiin qoryaanu noqonin qalin iyo qowl un ha noqdo waxay la yidhi allahu naxariistee xagga odayadana waan ku tirsanahayo dee waxaan ka aflaxay xaaji cabdi xuseen cabdikariim cabdiwaraab ayaa ka aflaxay xagga dhaqanka nin baa aqalkii loogu soo galay oo nin baa ugu soo galay aqalkii kolley ninka aqalka lahay reer galbeed buu ahaa dagaal baa ninkii soo galay baa ku qaaday odhan maaye bari buu ahaa odhan maaye ka aqalka lahaa unbaa horta unaga inuu reer galbeed ahaa islaantii baa tidhi ma dagaal baa meeshu naa waad arkaysaa inaan dagaalamayna waxaad yeeshaa caruurtana iga horqaad baarada iyo halqabanka iyo baaradana inoo qaad buuri reer barigu garan maayaan halqabanka iyo baarada baaradu waa ubo qooshka maalintii lagu baryiyo oo habeenkii ku barida oo aroortii lagu dibo halqabankuna wuxuu ahaa waa kan korka la saaro daawaha lagu shubo kala khamiiriye ee la dul dhigo weeye wuxuu ka samaysan yahay camuud iyo caws buu ka samaysan yahay ina birahan iyo waxaan ma jiraynine baaraduna waxay ka samaysan tahay ubay ka samaysan tahay caadana uma lahayn dadkeennii hore dherigu mid keliyun buu ahaan jiro reer laba dheri yeelanayay ma jirin dheri keliyun baa la yeelan jiray kuwana mid reerkay maalintaa ka kala dhacdo aroortaa wuu afubeelayay wuu xiraad beelayay markaasuu yidhi naa waxaad yeeshaa caruurtana iga horqaad ee abaaradii halqabankana iga horqaad marka waxaan dilanayna axsaab tartama laakiin waxaad ku tartantaa waxa weeye waa qowl iyo qalin raalli shacbigu kama aha nin wax kale soo qaato qori soo qaata ama yacnii wax kale la yimaad waxaan usoo jeedinayaa mahad ballaadhan oon leeyahay hala ayido aan leeyahay ciidamada nabadgelyada qaabilsan aad iyo aad haloo taageero waxaa laga yaabaa hoggaan dhaqameedyada qaarkood ma wada aha qaarkood inay mararka qaarkood yidhaahdaan sidii xamar beberiga dhoweyta ka dhacday aad baan uga xunnoo walaalaheena wanaag baan la jecel lahay intii ree hebeday xaggan inoogu soo bax kolley laga waayi maayo qaar hoggaan dhaqameedka qaar yadhaasee laga waayi maayo raaquliya ciidamada waxaan leeyahay idinku wax dheg iyo jalaq hawsiinina nin ree cadmeedaa baadiyo loogu dhisay kolkii baadiyo loogu dhisay buu reerkii libaax u soo dhacay islaantii soddohdii baa tidhi hooye hebelow xiidhe xiidhe maba maqad xiida wax la ydhahna maba yaqaanba eesh min xii buu hi eesh min xii hooye libaaxa waxaa tidhaahdaa yur yur dhabay tiro qori daba qaado yurdhe alasad haada maa yakhusanii bu naag waxaasiima khuseeya marka waxaan leeha qolada ciidamada ah haddii odayada dhaqameedka qaarkood idinku soo qayleen idinku soo ooyaan maa yakhusanii un baad leedihin annagu meel keliyaan ka amar qaadana raggaa jalanada eena horjeego ayaan ka amar qaadanaa waan badiyaa hadalkii waan badiyaa waxaan umalanayaa raalina halayga ahaado kolley qofku kolkuu da gaado hadalkiisu waa iska bataa wixii aan hagaajiyeyna waa iska hagaagsan yahay hadday wax meel ka dhaca ay u dhacdeena waa la dul qaadanayaa allahuma inaa nas'aluka min nicma tamaamaha wa min cisbi dawaamaha rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu